dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cadeysay in aysan iyadu lahayn diyaaradda F116 ee maalmihii u dambeeyay lagu arkay hawada magaalada Muqdisho. wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaaraddaas ay leeyihiin dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. diyaaradaha dagaalka ee F116 ayaa talaadadii magaalada Muqdisho ka sameeyay dhoolatus military iyagoo ku dul wareegayay joog hoose. dhoolatuskan waxaa ka qayb qaatay ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya kuwaas oo wada shaqayn dhow la leh ciidamada Turkiga. diyaaradahan oo qayb ka ah kuwa ugu casrisan ee ay soo saarto dowladda Mareykanka ayay dhawaan magaalada Muqdisho keentay dowladda Turkiga. iskaashiga amniga u dhaxeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaya iyadoo Ankara ay Soomaaliya u soo dirtay saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door muuqda ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta military ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojinayay joogitaankiisa military ee Soomaaliya iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. maraakiibtaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xiryaha la dhisayo iyo xarunta dayac gacmeedka ee haatan lagu hawlan yahay. sidoo kale Turkiga ayaa muddooyinka u dambeeyay ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khuburo ku hawlan hawlgelinta iyo taageeridda farsamo. waxaa la sheegayaa in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho.